بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا غري غلوبو نتورك ولا ليال ويدين سلام يا سلامتي سلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا ايدين لي سلام كبعدي وحان ربائنا ان هلكان ايدين لوداغو ارين انغو ان رونتي ان ليابي اونا كان دعدي مانتا مغالدا جيجيغا وحا مانتا مغالدا جيجيغا سو غاري اودي كميدا اوديال دقاميدكا هل بيل اي ليدهي بيلها كميدا بيلها سوماليد يكون كيلل كشناد اسمامول كسوماليدا اني ورنتي وليغي ما ارق اما ممقل ان قف كميدا اوديال دقاميدكا او كسو جيدا بس كيلل كشناد لو سو دوويو سين او وفدي هير سري اما مدحوين او كلا لو سو دوويو ايادو او تي ددكا لغو سفي ودادا اريرهيدا iyo intaasoo masuuliyiina oo wasiiro ama xildhibaano aad u farabadan si waxaan ummada Soomaaliyeed aan weydiinaya Soomaalidu reer walba wuxuu leeyahay ugaas suldaan ama bukhur ama garaad wiligeed ma dhacday in saaqof loo soo dhaweeyo ama xeerka la gaarsiyo maxaa sababa maxaa sababta ninka loo yeelaya inuu sida oo loo soo dhaweeyo ويلي سي مدى عضي صومالدو سي مي كرافي عينيين وهاد اوكتيين كيلل كينين ابار كاشرطو دد كوي دباتي سيين ايدو اي امدو ابا هانتا هاي ان لو اديغو ان مانت انتاسو امدو ودد اللوغوسفو انتاسو غاري لس دبدغو انتاسو العجلة غوبو او صودوين تشخصي كمدا ودي الاخامات كابي هل بيل اي ليدا هاي marka arrinkaasi runtii wuxuu na tusayaa in halkaasi wax la yiraahdo afka qalaad power abuse ay ka jirto taana waxaana yeelaya ninka gudoomiya xisbiga barwaaqo ee ninka la yiraahdo shaalle maxaa sababta shaalle saa u yeelaya Ethiopia guddi la sameeyay oo la dagaalanto anti corruption tiyam tamyusan corrupted ahayn inga waari dawlad ay leedahay iyo shaqaale dawladeed oo wasiirada ay ku jiraan agaasimayaasha ay ku jiraan haweenku ay ku jiraan in wada la safo wada hareeraha lagu safo oo qofkani loo soo dhaweeyo si maaragtay madaxweyne oo kale kililka shanaad soddon sano ka badan buu jiraay oo intaas oo garaad ayaa jirta intaas oo ugaaso intaas oo salaadiin ba jirta kililka shanaad reer walba ama khabiir walba oodi dhaqameed buu leeyahay oodi dhaqameed sida loo soo dhaweeyay waligaad ma aragteen tan si oodi dhaqameedka muxuu kaga duwan yahay oodiyaashi Soomaaliyeed ama ku nool geeyigaasi ama ma aragtay Soomaali meelo kala duwan ku nool tan waxayna tusaysaa power abuse in ay tahay Soomaaliyeey ila fiiriya nala daawada masawiradan fiiriya sida qaabka ninkaas loo soo dhaweeyay fiiriya qarashkiisa isaga ku bixi lahaa yaana bixinaya ma kililka shanaad baa bixinaya mise shaalle baa dhiibaya haddii nin walba uu jiga qabto uu saa u yeelo marka tan run arin aad u xun haddii wasiirka madaxtooyadu uu sameeyay ama madaxweynuhu amray in saa loo sameeyo runtii arin fiican muusan sameynin wax aad baa ma aragtay arinkan arin aad u khaldan buu ahaa hal laga fiirsado ayaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu billahi tawfiiq magacaygiina waan baganaalay Igada, igada, qabil qoy tamar chare, igada, igada, qabil qoy tulay, igada, igada, qabil qarma.